horta waxaan idin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad taahdaan Soomaali laba dowladood isu yimid baanu ahayn hadday toodi ay la noqdeenna waa iyaga xoro waanu ictiraafeyna horta taasa aydana kayd kii soomaaliyeed waa alla ma waafajina colaad iyo xoonba ka sii qaadeen haddaba dalka Ethiopia oonu xadka u dheer la leerahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay waxay ku dhiirata wixii idinku ka maagteen oo ah Soomaaliland 3-10 sanaba waanu la macaamilaynay waxay u qalan tahay in la aqoonsado annagu waxaan soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed annaguna aanu aqoonsiga Soomaaliland kay ka noqono taasina tuna seegaya ma waa ogtiro shalay ambaasaderka ninkaagisa joogay kansalaadka ahaa ambaasader maxaa laga dhigay waa tallaabo horumarneed oo nagu baadnaqayno dowladda Ethiopia inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa dowladda xasan sheekh waxay adduunka ku naga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo waxaa la yaab soomaaliya ku hadda dhalinyarada rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Ethiopia ee cadawga ah ee gaalada abay la dagaalamayaan sidaa darteed shabaab bay xoogaysanaysaa mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa dad badan oo dowladaha waaweyn arrinka aad iyo aad isheegu kahay waxaase waxaa fashiliyey markii xasan sheekh uu gasiiro ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka tarroog lahaa in uu ogol yahay Ethiopia in dal laga ay karaysato bad Soomaaliya laakiin waa aniga inay soo marta idaacaduna ma ka sii daayay gasiiro ka dhigaysaan waa gasiiro soo ka hadlay waxa la yaab leh war ninku waa nafti hafar dalka oo xukumo ee uu ka siirayo badda ama ka kareynayo dowladda saaxiibada dowladaha waa kee horta baraadir ma xukumaaba isweydiin leh wuxuu ku daray inuu safiirkii Ethiopia ka eriyay xamar isagoo Ethiopia dhul ka qabsatay Soomaaliland caalamku markaa wuxuu galay jahawareer wariga dowladda ugu tukan waaweyn ee nabadda guud ilaaliya waxa la yiri haddii Ethiopia kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u hayaa amnigooda haya gobolka Hiiraan Bakool Bay iyo Gedo waa ilaa door ilaa Hiiraan oo iyagu nabadiisa haya hadday ka baxaan saacado ayaa xabar ku qabsanaysaa shabaab ma hanbaal sidaa darteed waxaa loogu tiraa weerar la dhicinayaa war xaggee haddii ay Ethiopia baxdo maxaa difaacaysa su'aasha ugu muhiimka badan imika ee caalamka soo deenaya waa taa taa waxaan ka leeyahay xasan sheekh waa warmoog 3-10 sano ee u dambeeyay kumanaan Soomaaliya oo Kismaayo jooga oo Baydhabo jooga oo Xudun jooga oo Xamar jooga oo Dhuusamareen jooga oo Galkacyo jooga oo Boosaaso iyo Garowe jooga oo Sanaag jooga oo Hargeysa jooga oo Burca jooga oo Boorba jooga kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Ethiopia ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa su'aaliga ku hadlay Soomaaliyeedii burburtay ahayd haya oo aan la marinayn colaadda Ethiopia iyo wax waxyaayo oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya waayo isku jaamacad bay noqdeen isku laqad bay noqdeen way isbarteen way isdhex galeen way baa cabsanaya xarooga colaadda iyo dhibtu keliga afufaya waxay ku eegtahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn hadda u socdaan waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelaya dhowaan haddii allaha isagoo dhammaaday waa arki doontaan waa hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus soo dhambe waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo ay garyaqaano badan oo caalamiya caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada waxa lagu heshiiyo sida lagu heshiinayo cid waliba waqti ay u baahan tahay iyo aqoon haddii aan la ilaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaar garowga farsamo iyo sharci dhowaan haddii aan la ilaahdana waxa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya marka uu hirgelayaa heshiiskaas
كاسو ما تموضوع هو أذن إيه تاجنا أنت أصلاً خلاص فيا دور الشيء كويه عن كورن لها وحاول تجيل داري أنا كان دور شان فوق قبل مير قب دور شعائل بسال سياسة ذي ترحان تون كير على إنه إيه هذا الكل أنت أبوه إنه بدو وحيرا هم هذه حسب وضرنا إلى فريال ما يحديسي قدوميه إيوه مرشح ليبا شالا والله يا الأرز أسوأ نو بدو حق الله وحيرا وحا كدر يا حطيلا ترتبو وحك استولى عيارة لا دون هاته تي الله وقف موضو قوليستان حدي وحرو ترتبو وما حدي وضعك لو ترتبو مدو ما كو قوليستان لا بولي قوليستان مايا وحالا يا عبد الرحمن أنا يا عدو وضلك dad qaran ka agnoo kale laga hela ha haniyeeyo buuxda bayu jir qol fulare ku wada hadasha dad ku dhawaan ma maqlaya taana taasan ka yiri waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka